بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوه ديال كسو دوادا برامج غاره وان كدياريناي سيدا مانتا لوغ عيداي مقالدة جوهر اي قوبل كشفال لها دحي مناسبة عيد الفدرقة يدونا مانتا اي تهي مالن تهودي كوباد قار كميدة بلشودة كونول مقالدة جوهر اي قوبل كشفال لها دحي يمسولين كترسان مامولك دولد قبلتك هير شفال لي qayb tobdo ku sugan magaalada Jowhar ayaa barnaamijka igana la qayb qaadan doona. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sida ee loogu dukaday masaajida ku yaal magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona maanta socodka magaalada uu aad u yaraa sabab la xiriira cudur COVID-19 ee u diyaar garoobay barnaamijka oo dhameystiran. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si weyn loogu ciiday munaasabada Ciidul Fitriga, inkastoo ciidan ay ka duwanayd ciidihii hore sabab la xiriira cudurka COVID-19 oo dhibaatooyin xoogan ku haya caalamka. Sideedii subaxnimo ee saaka ayaa bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle waxa aan ku wada dukanay mid ka mid ah masaajidda Jowhar, halkaas oo ay ka socotay takbiirta ciidda. dukashada salaada kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiiro iyo xildhibaano, kuwaasoo hambalyo u diray bulsho weynta Soomaaliyeed. Anagu ku hadlayna dhammaan magaca maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan halkan uga hambalyeynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul fidra, ilaahay sanadkan sanadkiisa kala bashbashii barwaaqaan ugu gaarsiiyo. Waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda saaxiibtayda. Waxaan leeyahay hambalyo ilaahay sanadkan sanadkiisa kala bashbashii barwaaqaan ugu gaarsiiyo. Waxaan dowladda federaalka ugu hambalyeynayaa bilashada bisha Ramadaan, bilashada bisha ciidul fidra. waxaan leeyahay ilaahay sanadkan hanooga dhiga sanad barwaaqo ah, ilaahay sanadkan hanooga dhiga sanad bashbashii barwaaqo lagu gaaro. ilaahay ummadda muslimiinta ee gobolkan ku dhaqan, waxaan leeyahay dhibaatada ka dulqaado. Ummad badan oo runtii aan isleeyahay waxay ku ciidi lahaayeen bashbashii barwaaqo. Waxaan aaminsanahay inay guryahooda ka barakiceen biyo wabiga Shabeelle. Rumaantii labadan gobolna ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dhibaatadan ka dulqaado. ciidan ciideedan ayadoo bashbashii barwaaqo lagu gaano ilaahay uuna tusiyo insha allahu tacaala. waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay jeegaan ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr. amaatinti tv qaran. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. إلهي سبحانه وتعالى ومهدس كله بشر رمضان برواقية عاف ما دلاه إنه وشود ميجي ما تنع أنك عيدي نفرحات نبت قليو عاف ما برواقة أنت وأنك عيدي إلهي سبحانه وتعالى ومهدس كله عيد الفطر جا فضل جا دو حالك كسلام يا عرور تيدي كلا جوكتا دور ميل قيب اي جوكتا بودلان بوساس عرمو قروبو ايو سناك او ام هو هاي حنقلول قيب اي جوكتا الحمد لله رب العالمين. وحان لي ابو كل عام بخير كل عام وانتم بخير. عيد مبارك عيد وناكسن كل عيدة وعاكل عالكان كسلام يا خير شبيلة بارمان كير شبيلة ميل بيجوني كويدين ماذا حد كير شبيلة شعب كير شبيلة. وحان لي كل عام وانتم بخير. انا وكفى ايدي سنة يا ما انت. وحان لي هي هي ذا قرقار كبحية اسلام كل الهي سبحانه وتعالى انتو امدا الهي خير وحو غوشو ديباي امدا هلو غرغاران ليه امدا هلو غرغار وي دباتيسنتاي هلو غرغار عيد فضيغه هلا فايديستا. السلام عليكم ورحمه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وانتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. عيد مبارك. الله نغا قبلو عماشي بشهر رمضان اينو سو سمينه. waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan hambalyo ciid wanaagsan. maanta oo ah maalinta koowaad ee ciidul fidriga, gaar ahaan ummadda soomaaliyeed, ummadda Hirshabeelle, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. maanta waa maalin dhammaan ummadda islaamka ku weyn
شعبك الصوماليات شعب كير شبيلة وحنوبا غيا إن أي كفر حيان ولا له هذا كله قفل بقفك وكروي هاي أو كجعوي هاي إنه كفر حيا ولا الكيس ما أنت عيدية ما دام فرحات وين هي تهي ما أنت سدوا كرنا عرورتا ولا لا كاو وين صوب وقته عرورتنا كفر حسه ومد أد وين ما دام ما أنت أي تهي ما ننعيدة مركلة مركلة وحنا لا يتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وهذاك داود الولي وحد لسعة برامج كجارك وأن كوي جيني سيدا ما أنت لو عيدي مقال ده جوهر قبل كا الشباب الله ده خيبك له أي إنو لمن ودير جروبه إن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما أنت مسلمين إن جد داون يسات اللي في شين كقرنك إن ما أنت مقال ده جوهر حرمت قبل كشباب الله ده وحن ود بلدينا عيد الفطرة تاسو أن إمدة أن سوينه إن بلشوين ترير جوهر قصوان قبل كشباب الله ده يدعانا ده هوسي ماذا أت أي أصول لبيين إن كدي مركي حال سخطة كنا واخذي إن وزارة الدين توقفت حكومة الفدرال كأه سوماليا ما أنت أسبتها إن يتهيئ إن يدو ضد بدن أي صو حجنا ين إن بش أي أركان سدا سدرتنا أي ما أنت عيد كنو قطعي إن آدم وفرع سنة هاي أنا جو كمن إن ورياش كهول جلا إن جذه مجال هذا شهر أي حرم تقبل كشبي الله حده وحن كم قاعدين عطشرة إن dadka qaar atooshare ayay ii yaqaan magaciigu waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud atooshare in maanta si weyn ayaan ugu faraxsanahay in aan ciideysano in xilli aan soo dhaxmaray in gudaha magaalada Jowhar waxaan arkay bulshada oo aad u dabaaldegaysa in sidoo kale inta waxa lagu soo dukada masajidiyada gobolka Shabeelle haddii taas oo maamulka gobolka kan degmada ee kan hir Shabeelle ay ku soo dukadeen salaada ciida marka maanta waxay tahay maalin farxad badan maalin ay dadka Soomaaliyeed ee dhamaanba inta muslimiinta ay ku weentaa xaqooda in qof walba oo muslim ah waxaan doonayaa inaan la qaybsado farxadda عيد الفطرة إن أت أيان أبو فرح سنة هاي مر والبا إن جار والبا إيجاب والبا حن إذن لنا هاي كل عام وأنتو بالخير عيد ونكسن عيد مبارك إن سدوا كلنت إن حلي أن صور استبلشوين ترير جوهر إن وحي إيه شجع إن ما أنت أي أت أبو فرح سنين إن أنا جوا حن كمل عدد كحالي سد تاسك أه وسجاي إن عيد إن بلاتو إن مركي لإيه صور شجع دربو وحن بلاو إن أن بيج كي إياه تمام ببلشد الصوماليات إن تكوهرن أن كور جليو إن دت أت أبو فرح بدن أي أرين كسر ومسواي بلس ما أنت وعيد ما أنت وفرح maanta waa maalin aad u weyn maanta waa maalin qiimo badan een waxaan salaamayaa bulshada ku nool gobolka Shabeelle haddii iyo deegaanada hoosimaada waxaan leeyahay ciid mubaarak een sidoo kale waxaan salaamayaa bulshooyinka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo inta badan taageera ii ah iyagana waxaan leeyahay een ciid mubaarak ciid wanaagsan een kullu aam wa antum bil khair een dhammaan 918 ka gobol een bulshooyinka ku sugan waan salaamayaa een sidoo kale waxaan salaan udiraya in dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ee ku sugan caalamka ee inta muslim ah ee caalamka joogto waxaan doonayaa inaan la qaybsado farxadda Eid al-Fitr ga maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelle haddii aad ayaan ugu dabaaldegnay ee sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo ee wasiirada dhalinyarada ee sportiga ee xil dibanad Khadiija Maxamed Diiri aad u maasanta Eid Mubarak ayaan ku leeyahay ee agaasimaha telefishinka qaranka asagana waan salaamayaa een wariyaha Jowhar u jooga ee telefishinka qaranka Cabdiraxmaan Wadani oo asagana ah qof inta badan jecel bulshada oo xaqiiqda soo tabiye aadan ugu faraxsanahay asagana waan salaamayaa shaqaalaha een warbaahinta qaranka ee dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba joogan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bil khair assalaamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ciid mubaarak kullu aam wa antum bil khair dhammaan muslimiinta meel walba joogan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan umada reer Shabeelle qasatan umada reer Jowhar caasimadda dowlad goboleedka reer Shabeelle waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waxaan ciid la wadaagayaa dhamaan familyga asxaabta dadka bahwaagta ana shaqada dhanka waxbarashada haato dhanka sportiska dhamaan umada dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay kullu caamantum biqaar ciidan ciideeda kaleento bashbash iyo barwaaqo kan ka salaamaya asxaabteeda ugu qaali ah sida ustaadkeega qaaliga ustaad Abubakar Nasir Cali sidoo kale saxaabteeda kala ah Maxamed Ibrahim Xasan Yaraani Injineer Cabdisaaq Xubbi Xaji Cabdullaah Aqiil my classmates jaamacadda Plasma campuskeeda Jowhar dhamaan hambalyo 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 waxa kale halkan ka salaamayaa salaan qaas u diraya
waalidiintii kala ah aabaadan axmed luunge aadan cadde iyo hooyo faadume aamin barow waxaan leeyahay ciid mubaarak oo yaabo ciidan ciideeda kalento bashbash iyo barwaaqo bismi illaahi raxmaan raxiim ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam waantu bikhayr waxaan ku ciideynaa maanta magaalada jowhar gobolka shabeellaha dhexa caasimada dowlad goboleedka hir shabeello annagoo ugu kala imaadna magaalooyin kala daafahooda aniga ciidan waxaan kaga yimid muqdishoan kaga yimid caruurteeda joogta jowhar inaan la ciido haddana halkan waxaan kula wadaagayaa idaacadda inaan farxaddeyda ciidda aan kaga sheegay halkan ciid mubaarak kulligeen saan u nahay gobolka jowhar waan ciidnay nabad baan ku ciidnay abnigeeda iyo dadkeedana alxamdulilah dad yani u howlan ciidda iyo dabaaldegeeda waayo waxaan leenahay bulshada soomaali weyn intii magacayga muuqayga taqaano dal iyo dibad intii joogta ciid mubaarak kullu caam waantu bikhayr sana ciid min alciidiin min alfaaisiin idaacaddana waa salaamaya iyo agaasimeyaasha dhammaan madaxda dhammaan qaranka waa salaamaya yacnii saan jeclahay anigo ciido badan aan soo maray kuwa aan qurbo kusoo maray waa jiraan kuwa dalka aan kusoo marna waa jiraan horta ciido dalkaad kusoo marta waa ciid aad la qabsato caruurtaada iyo ehelkaada iyo yani way ka farxad badan tahay isku mid maana hadda aniga bilihii dambe waxaan ku noolahay muqdisho ramalaanka ilaa iyo 28-kiisa waxaan ku qaatay muqdisho caruurteeda joori joogtaan u soo aaday ciid muqdisho waan ku ciidi karin lakiin waxaa iga farxad badan anoo caruurteeda la ciido waana kuwaan hadda dhinacyadeygii taagan ciiddaan soo dhoweynaya soomaalina waa soo dhoweynaya asalaamu calaykum bismi illaahi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka muslimiinta meel walba ay joogaan dunida waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam wa antum bikhayr sanadkan sanadkiisa kale allaha nooga dhigo sanad barwaaqa bashbash aan ku gaarno waa ciiddii u horreysay ee maaragtay soomaaliya laga arko oo caalamka oo nagu raaco siba khaasatan sacuudi carabiya annaga inagu raacdo hambalyaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam wa antum bikhayr dhallinyarada haweenka culimmada dhammaan waa ugu hambalyeynaya ciidan ciiddeeda kale bashbashii baraara ku gaaraan bismi illaah ilaahay baan iska leh ciid wanaagsan kullu caam wa antum bilkhayr ramadaankiina soo socona ilaahay naga aqbalo camalkeena ilaah aqbalo waxa ool islaamka u hambalyeynaa insha allah ciid mubaarak ciid mubaarak insha allah islaamaya dhammaan ehle iyo kharaabo ciid mubaarak ayaan leeyahay insha allah bismillahi raxmaan raxiim maanta waa maalin weyn waa maalin ay ummadda islaamka ah guud ahaan iyo kuwa ku nool gobolka sabeella dhexe ay soo guteen acmaasha ilaahay uu kufar la yeelo bishii ramadaan maanta waa maalin ciid ah ummadda islaamka meel kasii joogta waxaan leeyahay ciid mubaarakaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto anigoo ugu tahanidaynaayo maalinta munaasabadda ciidul fitri waxaan leeyahay kulli dhammaankii meel kasii joogteen asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan ilaahay uga rajeeyaa ummadda islaamka meel kasii joogto bisha ramadaan fadligeeda in ilaahay wixii cudur haayo iyo wixii dan haysa in ilaahay ka qaadaan ugu duceeyaa bisha ramadaan fadligeeda anigoo oda ahaan u hadlaayana waxaan haddana aan ummadda islaamka aan faraa maadaama acmaasha ay soo dhammaatay bishii ramadaan in ilaahay ou ilaahoodii uu yahay aysan ku ekaynin bishii ramadaan kale aysan ku ekaynin acmaasha oo cid walboo islaama haddii bishii ramadaan laga baxa acmaasha meesha ay kasii wadi jirto ay kasii waddo ilaan acmaasha kuma ekayn bishii ramadaan kale kuma ekayn ilaahay anagu faral yeelay ummadda hadday ay ka gudbaan ramadaankii waa inay cibaadada say u wateen ay bishii ramadaan u dadaalayeen ay juhdi ugu wadeen ilaa ruuxa uu ka dayay nafta ka daysay inay u wadaanaan faraa waxaana salaamaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto caalamka meel kasta ay joogto waxaan ku salaamaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aad haddana uga xumahay iyadoo maanta ay tahay maalin ciid ah oo aan joogna dalka soomaaliya intaan magaalada jowhar aan socdo inaan arkaayo dad weli sooman marka ma wanaagsana khilaafka ma wanaagsana bil 29 waa ku dhammaataa 30 waa ku dhammaataa annaga ewalba waxaan ku soonnay in lasoo sheegay bisha annaga maanan aragga jimcihii waana loosoo sheegay markaan dad muslimiin inay soo sheegeen aan ogaanina waa ku soonnay haddana xala markaan guryahayna annagoo jiifno hurudna markii naloo soo sheegay in qayb ka mida soomaaliya iyo waddamanka diriska in lagu arka bisha haddiina loosoo sheegana waa ku daynay khilaafkana ma wanaagsana
ummada islaamka inaan ramadaan dambe cid ilaahay gaarsiiyo adu ilaahayna gaarsiiyo inaan loo naqan in khilaaf dambe yimaado ummada iscafiyaan bisha ramadaan faligeeda maadaama lagu soo baxay la iscafiyo anigana ka axmed ahaan markaan tayda ka hadlo ummada islaamka kulligood waa cafiyay waxaan rajaynayaa inta codkayga maqasho kulli cid dibiga shageysa inay soo cafiso hal la iscafiyo amaashana sidii shal u socotay waa in loo wado wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaah alxamdulillaah dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan uwaan baleynayaa ciidulfitriga bismillaah ciid wanaagsan kulla caam anta barakhaan dhihi lahay ciid wanaagsan ugu ciida insha allah ciidan ciideeda kale caafimaad bashbashi barwaaqo ilaahan ugu gaarsiiyo dhammaan ummadda soomaaliyeed salaamayaa khaasatan asxaabkayga khaalid ah ila socoto ila soo daawasho tagtay in maalinta ciidda aan soo wada wadaagno sida xasan saalax maxamed saalax maxamed cabdicali sigri salaad shaaka dhammaantood waa salaamayaa waxaa aad u xadidnaa goobaha bulshada ay isugu imaan jireen farxadda ciiddana ay ku wada qaadan jireen inkastoo goobaha caruurta ay tegi jireen ay ahayeen kuwa si caadi u shaqeeya haye waa hagaag daawadayaal imikana waxaan joognaa goobtan aad arkaysaan oo ah goob wiifowga ay ku ciyaaraan ilmaha islamarkaana la keeno caruur aad u badan ayaa goobtan ku sugan iyadoona waalidiintooda ay wadaan caruurta ayaa waxa ay yihiin kuwa ku faraxsan maalinta koowaad ee munaasabadda ciidulfidriga iyagoona la sheegay in maanta guud ahaan degmooyinka gobolka shabeellaha dhexe si weyn looga ciiday maadaama dowladda dhexe ee dalka ay ku dhawaaqday in maanta ay ahayd maalinta koowaad ee munaasabadda ciidulfidriga isku soo wada duubo qaar ka mid ah caruurta iyo waalidiintoodaba ayaan goobtan aan ku wareysan doonaa iyo weliba waxaan weydiin doonaa siday u arkaan munaasabadda ciidulfidriga oo maanta maalinteedii koowaad hooyade aabee walaalee walaayaashee eedade aayaashee walaalee xamar jiro abtayaashee macankee ishiiqee abartee iyo aabee iyo walaalee iyo aayaashee iyo eedade iyo abtiyee iyo walaalee xamar jiro maxamed axmed raay hooyade walaalee eedayaashi aayaashi asalaamiya walaalehe oo xamar joogaan udani ciid wanaagsan ciiddan maasha allah aad iyo aad u faraxsannaha saaxiib wallaahi waxaan salaamayaa dhammaan inta muslimiinta inta walaalehen muslimiinta ayaan halkan ka salaamayaa ciid wanaagsanaa leeyahay ciidulfidri ala iidu wallaahi maasha allah maantoo kale waa ku tashanaynaa anaka maantoo kale iideena waa farxaddeena waa ku tashanaynaa adi maantoo kale ilaa $100 ilaa waa helaynaa adi waana go'antaa adi bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxa allah waa muumin axmed maxamed wuxuuna joogaa degmada jawaar maanta waa ciid wanaagsan baan nigu salaamayaa intii muslimiina intii walaalaha muslimka ninkana sidoo kale waa ku mahadsantihiin maadaamana soo dhaweyseen farxad iyo niyad oo niyadsan nagu soo dhaweyseen inta walaalayn waxaa ku coslahay maanta waa ciid maalino farax waaye marka maalin ciid oo maalin farax assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu waa hagaag daawadayaal guud ahaan waxaa intaasi kusoo afmeeraya barnaamijkii gaarka ah oo aan kaga hadlaynay sida maanta loogu ciiday magaalada jowhar ee gobolka shabeellaha dhexe barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay aniga oo cabdiraxmaan xuseen cumar wadane barnaamijkan kii saxiga nabadgelyo wabillaahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu